wafdi uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose ayna qayb ka yihiin wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha koonfur galbe soomaaliya xildhibaan xuseen cali xaaji ayaa maanta waxay gaareen magaalada marke ee gobolka shabeellaha hoose wafdiga waxay tageen qabuuraha lagu aasay allah u naxariistay guddoomiyihii magaalada marke cabdulaahi cali axmed waafo oo shal ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada marke iyo mid ka mid ah odayaasha ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay waxayna sheegeen in ay aad ugu naxeen geerida allah u naxariistay guddoomiyihii magaalada marka cabdulaahi cali axmed waafo waxayna alle ugu baryeen in uu jannatul firdows uu ka waraabiyo xoolo ka haysan ayaa dishay waanes hadday u maleeyeen cabdulaahi inuu dhintay ma dhimin cabdulaahi cabdullaahi cali axmed waafo waa nool yahay degmada markane ma baabaceyso gacantoodana ma gelayso insha allah biidnillaahi alkariim maanta anoo ku wakiilaha odayaasha degmada sidii ay ahayd ka daraynayna qanaysaa weli tacabkaasna bare ayaa sii labal jibaarina cabdullaahi axmed waafo mana ka leexanayno jidkii osnoo falay waxaan farayaa marka ugu horeyso sabar iyo iimaan inay isku duubnaadaan mas-uuliyad isa saaraan midnimo ay muujiyaan waktiga midnimada laisku waafaqay ama aada ay u weynaad rabta hadda in waktiga inay taan dareensan nahay in gacmaha laiska qabsadaan farayaa waana maxallahay waajib ay nagu tahay dad walaalo ah ehel ah mas-uuliye noo ah madax noo ahaa ayaa halkaa ku waynay waan iska wada tacsi gudanaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha koonfur gobol soomaaliya iyo xildhibaan xuseen cali xaaji ayaa waxay sheegeen in ay aad u taabatay geerida guddoomiyihii magaalada marka cabdulaahi cali axmed waafo iyo dadkii la dhintay allah u naxariisto walaalkayna kitaabkiisa gacanta midig ilaahay ha ka siiyo samar iyo iimaan allah naga siiyo waxaan qaran rabaa inaan u tacsiiyo si gaar ahaan reer cabdulaahi cali axmed waafo cabdulcabdifataax cali axmed iyo reer waafow waxaan rabaa anoo fursadan ka faa'iidaysanayo allah u naxariiso walaalkayna waktigiisa intaan ku ekaa mar walbana waa dhiman lahaa guddoomiye waafow wax badanuu kasoo qabtay muddo badan uu guddoomiye ka ahaa iyo asagoo guddoomiye ka ahayna wuxuu ka shaqaynayaa nabadeed iyo magaalada ina nabad ahaatu ka shaqaynaya dad dagar qabayaal eh dhib badan rabin dadka inay noolaadaan macnaha ii sheegay ugu talgalay inay waxaan sameeyaan waxaa tacsiye idinkaga wadaa madaxda dowlad federaalka madaxweynaha dowlad federaalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh ra-iisul wasaaraha guddoonka baarlamaanka dhammaan waxay idinkaga tacsiyeynayaan dhibaatada degmada ku dhacday guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose ibraahim aadan cali najax ayaa sheegay in shacab weynaha koonfur galbeed soomaaliya ay dareemeen geerida guddoomiye waafo wuxuuna ciidamada qalabka sida ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan howlgallo ballaaran ay u sameeyaan oo looga safeynayo guud ahaan gobolka shabeellaha hoose argagixisada walaalkeena runtii waa shahiiday nin wuxuu ahaa dalka dadka iyo diintaba difaaceeda u dagaalamaya muddo fara badanna runtii kasoo shaqeeyey dowladnimada soomaaliyeed waktigiisa ugu badan soo geliyey xasiloonida degmadan iyo gobolkaana kaalin weyn ku lahaa markii aad u dhimato marka dalkaaga dadkaaga iyo diintaada shaki kuma jiro inaad tahay qof mujaahid ah waxaan ilaahay u weydiinaynaa inuu marti la jecel yahay ka dhigo qabrigiisa inuu ilaahay waasiciyo u nuuriyo horteennana inuu ilaahay cafiyo insha allahu tacaalaa shacabka reer marka ma ciishoon doonaan horey ayay u socon doonaan midnimadoodii ayay kasii shaqayn doonaan nabadooda ayay kasii shaqayn doonaan haddaan nahay maamulka gobolka shabeellaha hoose ee koonfur galbeed soomaaliyana waxaan diyaar u nahay wax allaallo wixii riyooyin ah ee uu ka tegay guddoomiye waafo in aan halkii kasii wadno oo aan u rumayno shacabka gobolkan ku nool si gaar ah shacabka degmadan ku nool axmed cumar warbaahinta qaranka